ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal halkani waa channelka dabagalka wararka waa 7/20 bisha 9aad 2019 wararkan idin ahayna kuwada ugu waaweyn waxa kamid ah madaxweyne farmaajo oo qaramada midoobay koor cadeeyay mowqifkiisa ku aadan kiiska badda khilaaf xoogan oo ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka galmudugga lix go'aan oo ay qaadatay dawladda madaxweyne farmaajo ayaan horey loo arag guddoomiye mursal oo ka hor yimid amar horey uga soo baxay ku xigeenkiisa ciidanka Soomaaliland oo toogtay shimbir dad ku dhaawacay deegaanada maamulkaasi golaha wasiirada Soomaaliya oo meel mariyay qorshaha 9aad ee horumarinta qaranka iyo maxkamad sare oo taageertay in la caawiyo qofkii dhimasho doonaya intii hore saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka channelka dabagalka wararka haddii aad ku cusub tahay channelkan ku soo biir oo subscribe sar kana mid noqo saaxiibada joogta u hela 24 saac wararka halkan aan ku baahino qaybta hoose nagu la wadaag aragtidaada muuqaalka sheergareeh oo la wadaag saaxiibada ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhow ee channelka dabagalka wararka haatanna waxaan idinku wareejinayaa wariyaheenna magaalada Muqdisho oo noo soo gudbiya wararkaasi oo faahfaahsan mahadsanid daawadayaal ku soo dhawaada warka janaalka dabagalka wararka oo faahfaahsan madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa khudbadii uu ka jeediyay golaha guud ee qaramada midoobay waxa uu qayb ka mid ah kaga hadlay muranka badde u dhaxaya Soomaaliya iyo Kenya Farmaajo ayaa ku adkaystay in Soomaaliya ay doonayso muranka badda ee xaalkiisa gaarto maxkamadda caalamiga ah ee cadaaladda adduunka ee ICJ oo iminka kiiskaas u horyaallo waxa uu sheegay in madaxjoojada Kenya arrintan ku saabsanay noqdeen kuwa aan mira dhal lahayn sidaa daraaddeedna xalka ugu dambeeya ay tahay inuu noqdo kan maxkamadda waxa uu sidoo kale ballan qaaday in Soomaaliya ay u hoggaansami doonto go'aan kasta oo ay maxkamadda ka gaarto kiiskan Farmaajo ayaa sheegay in kulankii uu habeen hore la yeeshay Uhuru Kenyatta isku raaceen in xiriirka labada dal la wanaajiyo isla markaana arrinta muranka badda loo daayo ICJ hadalka Farmaajo ayaa yimid iyadoo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta uu khudbadda u jeediyay qaramada midoobay ku sheegay in Kenya ay dadaal xoogan ku bixinayso sidii muranka dhinaca xuduudda badda ah ee kala dhaxaya Soomaaliya loogu xalin lahaa wadaxaajood dhinaca kale Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa qaatay go'aan ku saabsan inuu shaqada u fasaxo guddiga maaliyadda ee baarlamaanka guddigan ayaa waxaa hore u kala diray guddoomiye ku xigeenka kubad ee golaha shacabka oo soo saaray waraaq guddoomiye Mursal ayaa shaqada u fasaxay guddigan oo hore loo sheegay in la kala diray taas oo ay ka dhalatay muran badan guddiga maaliyadda ee golaha shacabka Soomaaliya ayaa dood badan ka dhaxdhaliyay fadhiga baarlamaanka sidoo kale waxay muddo maalmaha walaac geliyeen xukuumadda kadib markii ay ku eedeeyeen musuqmaasuq lama oga haddii guddoomiye Mursal arrintan la ogyahay ku-xigeenkiisa hore u kala diray guddigan dhinaca kale dowladda uu hoggaamiyey madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa dhowrkiisuna ay jirtay waxay qaadatay go'aan murmada dhaliyay kuwaas oo si gaar ah u taabanaya arrimaha gudaha inkastoo ay jireen go'aano kale oo aan hore looga baran dowladihii hore ay qaadatay xukuumadda waa ay ka mid tahay riidii ergeyga gaarka ah ee qaramada midoobay iyo go'aankii dhaadhaadimada ee khilaafka dalalka carabta ayaa haddana go'aano lama filaan ah waxay ka qaadatay arrimo badan oo quseeya gudaha dalka kuwaas oo dowladdu ku kasbatay dhaleeceyn iyo ammaan si isku mid ah waxaan halkan idinku soo gudbin doonaa shan arrimood oo ka mid ah waxyaabahaas kow xayiraadda diyaaradaha ee Kismaayo dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhawaan soo saartay amar hor leh oo ku aadan tagitaanka magaalada Kismaayo ee Jubbaland maamulka hay'adda duulista wada Soomaaliya ayaa amar uu soo saaray ku sheegay in gabi ahaanba laakiin dowladmadadii diyaaradaha ku tagi jireen magaalada Kismaayo ee Jubbaland go'aankan ayaa la sheegay inuu jiri doono 23-ka Sebtembar ilaa 26-ka bisha Sebtembar 2019-ka sida xaqiijiyeen shirkadaha duulimaadada ee taga magaalada Kismaayo guddiga duulista hawada sare ayaa beeniyay jiritaanka markaas
inkastoo muddo afar maalmood aysan duulin diyaaradaha maalin kasta isaga kala guushay Kismaayo iyo magaalooyinka kale sida Muqdisho iyo Dublin. Go'aankan ayaa laamisan yahay in dowladdu uga hortagaysay ka qaybgalka Caleen Masaarka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Maxamed Badoobe oo doorashadiisu muran ka dhalatay. Caleen Masaarka ayaa la filayay inuu dhaco 26kii bishan September oo shalay ku beegneed, balse dib ayaa loo dhigay lamana sheegin goorta la qaban doono. Labo, xayiraadii Sheekh Shariif. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hoggaamiyaha xisbiga Himilo Qaran ayaa toddobaadkan ay mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya uga hor istaageen inuu u safro Kismaayo si uga qayb galo Caleen Masaarka madaxweynaha Jubbaland oo mar kale ku guuleystay doorasho lagu munsan yahay. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa hore u soo saartay amar ah in dhammaan duulimaadyada tagay magaalada Kismaayo 24 saac ka hor duulimaadka fasax soo weydiistaan hay-adda duulista raydka ee fadhigeedu yahay Muqdisho. Go'aankaas ayaa la aaminsan yahay inuu saameeyey Sheekh Shariif oo ku sii jeeday magaalada Kismaayo si uga qayb galo Caleen Masaarka madaxweynaha Jubbaland oo lagu waday in 26-ka bishan uu ka dhaco Kismaayo. Balse Sheekh Shariif oo jir jiraayad qabta ayaa dhaleecin xoogan u soo jeediyey dowladda, kuna tilmaamay inay si aan dastuurka kumilgaarka waafaqsanayn ay ku shaqaynayso iyadoo xadidaysa dhaqdhaqaaqa shacabka. Saddex, xariggii Mukhtaar Ruubo. Mukhtaar Ruubo Cali Abu Mansuur oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaysay jagada madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa weli xiran iyadoo aan wax maxkamad ah la soo taagin. Waxaa la xiray wax yar ka hor uun doorashada iyadoo dowladdu ay ku eedeysay inuu ku lug lahaa abaabulka maleeshiyaad. Waxay ka mid ahayd waxyaabihii soo jiitay dhaleecinta xoogan oo qaybahan ka timid qaramada midoobay, waxaana ay horseedeen la joojiyo taageeradii qaramada midoobay sii jirtay ciidamadii ku lugta lahaa howlgalkii lagu xiray Mukhtaar oo daraasiin dad ay ku dhinteen. Afar, eryadii Haysom. Bishii Janaayo ee sanadkan waxay dowladda Soomaaliya martay Nicole Haysom inuu ka baxo dalka, kaasoo ahaa wakiilkii xogaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya ayaa ku amartay Haysom inuu si degdeg ah waddanka uga baxo kadib markii warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay Baydhabo u diray wasiirka amniga gudaha. Wasiirka Arrimaha Dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo xilligaas u waramay BBC-da ayaa sheegay in ergiga uu galay qaladaad badan, isla markaana wasiirka amniga gudaha uu la dhaqmay sida mas-uul isaga ka amarqaata. Shan, xariga Cabdirashiid Janan. Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa shaacisay in xabsiga ay dhigtay Cabdirashiid Janan, wasiirka amniga ee Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdirashiid Janan loo haysto dambiyo culus oo uu galay. Xidhistiisa waxay timid wax yar uun kadib doorashadii Jubbaland oo ay dowladda federaalka sharci darro ku tilmaamtay. Ku-xigeenka tiryaha booliska Soomaaliya sare guuta Sakiya Xuseen Axmed ayaa waxay barteeda Twitter-ka soo dhigtay ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa taariikhdu markay ahayd 1 iyo 30 bishii 8-aad 2019 soo xidhay eedeysan Cabdirashiid Xasan Nuur Janan, kaasoo ku eedeysan dembiyo culus. Dowladdu weli ma aysan bixin faahfaahin rasmi ah oo ku aadan xariga wasiirkaasi. Waa hagaag daawadayaal, halkaas aad nagala socotaan waa Jurnaalka Dabagalka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan Jurnaalka saar subscribe si aad u hesho warar iyo warbixin xasaasi ah. Markaana Somaliland, ciidanka booliska Somaliland ayaa magaalada Caynabo ku toogtay shimbir ay sheegeen in maalmihii ugu dambeeyey uu dad badan ku dhaawacay deegaano ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo magaalooyin kale oo ka mid ah Somaliland. Shimbirka ayaa caruur badan ku dhaawacay deegaanada miyiga ah, waxaana xilligan xaaladooda caafimaad lagu dabiibayaa isbitaalada. Ciidanka booliisku waxay sheegeen inay dileen shimbirkan ugu dambeyntii, waxaana ay soo bandhigeen maanta. Dadka deegaanka ayaa muddooyinkii la soo dhaafay si aadaha uga cabanayay shimbirkan oo dhaawacyo culus gaarsiiyey qaar ka mid ah caruur aad u yaryar. Dhinaca kale, khilaaf xoogan ayaa weli ka taagan magacaabista guddiga farsamada iyo doorashooyinka maamulka galmudug, sida xaqiijiyeen xubno ka mid ah wasiirada maamulka galmudug.
khilaafka ayaa imid kadib markii odayaasha dhaqanka galmudugay ka soo horjeesteen in aysan tala ku yeelan magacaabista guddiga isla markaana aysan la shaqeyn doonin haddii wasaaradda arrimaha gudaha kaliya ay soo magacaawdo. Wasiirka arrimaha gudaha ayaa ku guuldareystay xalinta cabashada waxgaradka galmudug oo sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya ay soo xulayso xildhibaanadii laga rabay inay soo xulaan. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka badankood ay ka biyadiidan yihiin inay saamin muuqata la siiyo ururka Ahlusunna Waljamaaca, waxaana ay codsadeen in la maro sifa sharci ah odayaasha dhaqanka ay ku soo xulaan 98 mudane. Dowladda Soomaaliya ayaa wadaa dadaallo lagu xalinayo khilaafka ka taagan magacaabista guddiga doorashooyinka maamulka galmudug. Geesta kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen Muqdisho waxay ku meelmariyeen qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo golaha u soo gudbisay wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka oo beddel u noqonaya qorshaha sideedaad ee horumarinta qaranka oo ku eeg dhammaadka sanadkan ayaa waxaa Soomaaliya u fududeynayaa cafinta diinta lagu leeyahay, waxaana uu sidoo kale dalka ku hogaaminayaa wadada kubcinta dhaqaalaha iyo yareynta farqiga inta lagu guda jiro 5 sano ee soo socoto 2020 ilaa iyo 2024. Hadafka qorshaha sagaalaad ee horumarinta qaranka ayaa ah yareynta saboolnimada iyo sinnaan la'aanta iyadoo loo marayo kubac dhaqaale oo loo dhan yahay shaqo abuur, hagaajinta amniga, sare u qaadida sharciga, kala dambeynta iyo xoojinta xasiloonida siyaasadeed ee dalka. Wasaaradda qorsheynta ayaa diyaarinta qorshaha horumarinta qaranka oo la daafuray December 19-kii 2018-kii waxay wada tashiyo kala sameysay dowlad goboleedyada, baarlamaanka iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan oo ku daray talooyin qayb ka qaadanaya horumarinta qaranka 5 sano ee soo socota. Haddaan ugu ku jirnaa kii 8-aad qorshe qaran marka laga soo bilaabo 2016-kii, kan oo ah kii 9-aad waxaan insha Allah hirgeli doonaa 2020 bisha 1-aad, waxaan socon doonaa 5 sano. Qorshahan oo ka kooban ku saleysan yareynta saboolnimadu ay asaas u tahay, maadaama waddankeen dad badan oo runtii saboolnimadu ay aad u baahsan tahay, yareynta saboolnimada, kobcinta dhaqaalaha, arrimahaas oo dhan ku saleysan yahay. Wuxuu kala baxayaa 4 qaybood: qayb ka hadlaysa siyaasadda, deganaanshaha siyaasadda, xasilloonida siyaasadda iyo siyaasad loo dhan yahay, dhaqaalaha waddanka iyo kobcintiisa iyo horumarka dhaqaalaha, arrimaha bulshada, caafimaadka, waxbarashada, amniga iyo sareynta sharciga. Afartaas waa xooda weyn ayuu leeyahay. Saasay tahay, haddana waxaa qayb ka sii ah 5 qaybood oo kale ayaa jira oo afartaas ku dhex jira, oo ugu horeyso xuquuq insaanka, haweenka, xuquuq insaanka arrimahooda ay ku jirto tacaalida ama wax ka qabashada arrimaha barakacyaasha waddanka ku nool, kamid tahay deegaanka iyo khayraadka dabiiciga, oo kamid tahay dowlad wanaagga iyo xisaabtanka, oo kamid tahay u adkaysiga masiibooyinka abaaraha. 5-taasoo dadka Soomaaliyeed u arkeen muhiimad u leedahay waddanka ayaa iyaguna ku jira. Sidoo kale processkan ama soo margeedi socodkani wuxuu soo bilowday sanadka 2015-aad, sanad ayuu socdaa. Wuxuu soo maray wada tashiyo 5-6 wada tashi ayuu soo maray waddanko dhana. 5-6 wada tashi oo dadka Soomaaliyeed loogu tagayay degmooyinkooda, dhulka la tegi karo dhan, iyo gobollada iyo caasimada iyo dowladda federaalka qaybaheeda kala duwan ay ka mid yihiin xukuumadda iyo baarlamaanka, labada aqal baarlamaanka, sidoo kale waxaan tagnay qaybta garsoorka. Dhammaan dadkaas aan la soo kulmayn oo dhan waxaan weydiinaynay sida u arkaan waddanka in lagu horumarin karo, sida faqriga iyo saboolnimada looga bixi karo, si dhaqaale loo kobcin karo, si arrimaha bulshada kor, arrimahan sheego dhan ayaa laga hadlayay. Intaa soo socday processkan oo dhan waxaan maskaxda ku haynay sidoo kale inay tahay shuruudaha ugu waaweyn, inaanbata ugu weyn hadda ugu weyn ahayn ee deynta waddanka lagu cafinayo. Waxaana ku xiray shuruud ahaan inaan qorshaha la nimaano oo aan soo gudbino, si markaas loo arko inaan nidaam iyo qorshe ku soconno sanadaha soo socda, qorshena leena. Marka guud ahaan processkaas soo maray, waana shaqo badan baa ayaa gashay runtii, oo dad fara badan, dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa gacanta ku haysa. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, ama heer dowlad federaal noqoto wasaaradda qorsheynta, ama ha noqdo wasaaradaha kale ee dowlad goboleedyada qorsheynta, golaha horumarinta qaranka oo ah wasaaradaha qorsheynta ee dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka isu yimi, wasiirada saaxiibada ah ee qorsheynta dowlad goboleedyada, wasiirada kale ee federaalka iyo waddanka, wasaaradaha kale ee waddanka jira,
dhamaantood qayb ay ka qaateen shaqada la qabanayay baarlamaan gudoonka baarlamaanka labada aqal sidoo kale waxyaha kala duwan ee guddiyada kala duwan ee baarlamaanka ugu dambeyntiina maxkamadda sare ee dalka Talyaaniga ayaa soo saartay xukun ay ku sheegtay inay san dambi ahayn caawinta qof doonaya inuu dhinto hadii uu ku jiro xaalad aan loo dulqaadan karin xukunkan taariikhiga ah ayaa la xiriiray kiiska nin u dhashay Talyaaniga oo lagu magacaabi jiray DJ Fabo kaasoo doortay inuu dhinto xilli sanadkii 2017kii ku sugnaa xarun caafimaad oo ku taala waddanka Switzerland Fabo ayaa indhaha ku beelay dhaawacyo kale ka dhaxlay shil gaari oo dhacay sanadkii 2014kii dhimashadiisa la qasbay ayaa dood weyn ka abuurtay waddanka Talyaaniga oo saldhig u ah kaniisadda madhabta Roman Catholic taasoo ka soo horjeeday in qof dhimasho lagu caawiyo kaniisaddan oo saameyn weyn ku leh Talyaaniga ayaa in qof dhimasho loo fudeeyo aragta fal diin ahaan u qaldan oo aan marnaba la aqbali karin xukunka maxkamadda ayaa yimid hal isbuuc ka yar kadib markii uu baadariga ugu weyn ee masiixiyiinta Pope Francis oo boqolaal dhaqaatiir ah oo u qudbinay uu sheegay inaysan aqbalin isku day kasta oo la xiriira in daaweyn loo isticmaalo qof doonaya in lagu caawiyo dhimasho gudaha daawadayaal warkii aad kala socoteen jannaalka dabagalka wararka xilligan waa naga inta